بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. لما تيجوا السلام يا أصحاب فيسبوك يقال صوت وحرجين يا إن آدي مغليسان. بسم الله الرحمن الرحيم، لما تيجوا سلامتين سيدي أنا كوبا لني إن اللي هل كان كوبا دخل الله وميليسو قبيو لما تيجوا السلام يا الرحمن الرحيم حرت صور توحد شلنا لين تسي شير غريسان ولقيب ستهم بالشدة بوجن عن سيدا توسكاي كسب بنيو رهان تينا أنا كفرح بي تاينا بالشدة إذا حلك كبا حضلو وعن أسوق بي حضب وحبا سلي حي وين مديه إن لقيب ستو عليكم السلام هند سام و كقاضي حاج الذهب وما صنت هاي مقاعد مود الشيء كرو أصحابت مرهور الصوب الشيء فرح أحمد وما ضينا آدي بدون ما حسنتي سيف عمر رجينا اللي مقشان عوا قل كي بس كسر نقضي حلي ما صور بان كهليني الله يركنا صوت تقل موحين إن دي سوق جنو يرمي كتبه هاي لكن محرجين لا تسيف عن هذا حوق فايدين وما مقشان واتاي هدي كتبتو بير ودي مغليسان ود مازنتي مركو بورس كل واحد حد حيسين سان دعدو يبضن ولا جاي ابو فيسبوك سوشيال ميديا لقى قاعد ليو ولا حريدا دعدو ينكي وجود بي دورشة أنا جوان حسبنا هين رير را هين ورغوني أنا هين استمر كاسيرا فكر كيغا يوحي تشرا يمرك بلشيد بضن إن الله قيب سكره طبعا نحن يكسلنا وحياة بضن وبلشيد النحو اللي كره وهدنا أنفقر يا شر الله يمن إنه كري أغلى هو نصينا يا إن إذن إذا الله الله يدمع حرجين يدمينا فرب بضن أي إنه قصة بيران أنا جو حسبي مي كل مية نمهي موضني نمهي وعد نمهي فكر كي يارك تدي ذا شلي سنة أيام أنا لما قدام سوديني هدي أشي على يسون ويدا حبوب بحنا هنا حسبي يقر يمل يقر ريحته حكوا هاي سادي بس كم حلا بيج كمان داون وأنا قنع بركي هنا ملا يرو دعي فيصل تيجي نمانتي لكن حرجيني هنا أنا نقول واحد كده أنا يجيب سوكر ديو طبعا أريد ما بدنا حيصل أي كده من مجال ده هرجيسة برو يا إيرجابو صدق هذا سمعته بحكي كده بهي سلعة دي مغرب إلا عشان تي قالوا نمر ملها قارك وتد ولا شيء أي كسر كردين وحسي كوري كده دور شوين كا ويقول ما تحضلي أو شيء جاي أرمي هي عضينت ترينت عضتك يوم حاكر هذاي إن كهلي مركا عاوة هذا السؤال حسنا ولدي كشوا بدونا بحكي معقول يوحيان أنو كجوابي كرو طبعا سؤال كستدى كجوابي كرو قاربان أن أقول الله حين الرماد كهذا يسار قاربان أنا أني قاي وحبونين ويدد كلا قصيا مركا هو الرمو اسكا بدنان كران مركا هل كان موبعنا قفكو يسكو مشغولي ويريان معنى السبيلي وكا حلو طبعا دور شدي نادي طبعا دتك شعبي سوماليلان وحي نغ حسوسي دو حقيقه قف كستو سوماليلان بر او عوديني ومو عوديني ان اي اولاد دادو ما جيرو قف سوماليلان انتو كار كيسي قات عودينتا او تلا غلاي او كفيدو ان اولادي دادو ان لكن مشكله دي تحويا طبعا قفية جرات كي يعرفتي دي يدرين كي يكون شقي لسبب الشل هو إسك عادي وأنا كي يقار
dadka qaarkood ayay ugu iclaaminayaa ama sheegaya dagaal. Marka Ilaahay ha ka hayo Somaliland dagaal iyo wax noocaas, waxaan inay beri hore soo dhaaftay. Waxaa intaan yara hadlayo, waxaa rajaynaya dad badan inay tirada ay soo kordhaan oo ay golaha kusoo biiraan oo ay soo dhawaadaan. Marka dal kasta oo adduunka doorasho ka dhacdana, xaalad doorashadu ay leedahay baa jira. Wadamada dimuqraadiyadda ku faana waxayna ugu dambeeyey dalka adduunka la yidhaahdo dimuqraadiyadda uu ku faanaa ee la yidhaahdo dalka Maraykanka. Waxaynu ogeyn doorashadii ka dhacday, lama filaankii ka dhacay, waxaynu ogsoonahay sidii looga hadlay, ninkii la doortay sida loo arko. Dimuqraadiyadda ayaa wadata inay iyadu isxajiibayso oo ay isxagxagato. Dabcan doorashadana kama duwana doorashooyinkii hore ee Somaliland. Tii horeba waxay lahayd dhibteeda iyo arrimaheeda. Tii kasii horeysay ee xisbiga kulmiye iyagana lagaga badiyeyna waxaa hubaala in iyadana ay dhibteeda lahayd. Oo dabcan xisbiga kulmiye markii laga badiyey waxaynu ogsoonayd dhibtii hadalladii raahdo badnaa ee ay jeediyeen iyo diidmadii ay diideen doorashada natiijadii tiro kastaba ha laga badiyeen. Laakiin arrinku midka wuxuu yahay, guddidii doorashooyinku haba yaraatay may soo saarin natiijo dhaba oo la ogsoon yahay oo bulshada ay la soo hor istaageen oo yidhaahdeen xisbi hebel ayaa badiyey iyo xisbi hebel ayaa kaalinta labaad galay iyo xisbi hebel ayaa kaalinta saddexaad galay. Marka iyadoon natiijadiiba soo bixin, waxay ila tahay kulley aniga Cabdilaahi ahaan fikirkan qabo in dadka waxyaaba loo sheega oo xisbina guul uu isagu fagaara hadduu la imanayo way khaldan tahay. Haddii xisbi kale leeyahay xisbi kale guul sheeganayana iyaduna way khaldan tahay. Laakiin sidoo kalena xisbiyada tartamaya waa in iyaguna ay xaq u yeeshaan hadba kii cabanaya ee iyaga ka mid a in la dhegeysto. Xisbiga ilaa iyo hadda isagu ka hadlay arrimaha doorashada ee tabasho samaynaya oo xisbiga wadani galabta. Laakiin arrin cusub bay kusoo kordhiyeen sidaan Facebook ay idinku sheegay. Waxay soo bandhigeen buug ay markaa iyagu inoogu sheegeen, waayaan uma xaqiijin karo mana baadhin. Inta karaankii waxay isku dayay in sawiradii laga qaaday buug horta markaa sheega sawirka bejkan soo geliyay galabta wuxuu ahaa buuggeyso saddex xubnood oo xisbiga wadani wakiil uga ah, weliba laba kamid a wa xuseen cadiid cabdicadiid iyo xogeyaha golaha dhexe oo uga mid a mas-uuliyiinta guddida doorashooyinka dhinaca cotirinta iyo arrimaha la xidhiidha kamid a inay galabta kusoo bandhigeen buug. Mar labaad baan xusuusinayaa, qofna igama soo garaaci karo messengerka ama telefoonkana ma rajaynaya la iga soo garaaco. Markaa fadlan waxba ha isku dayna inaan kaa qabto telefoon messengerka. Dadweynaha ayaad ka mid tahay, haddaad si gaar waxay weydiinaysaan xilliya kale ayaad la eegan doonta. Marka shir jareed bay qabteen qiyaastii meelaha afartii iyo waxla meelahaas ahayd. Shirkaasi jaraa'id waa la ii soo sheegay in uu dhacayo, laakiin waxaa la ii soo sheegay xilli uu bilaabmay amaba ay bilaabayaan. Aniguna waxaan ku sugnaa bartamaha magaalada. Iyaguna shirka jaraa'id waxay ku qabteen hoteelka la yidhaahdo Imperial oo kasoo horjeeda xarunta guddida doorashooyinka. Dhalinyaradii saxaafadda intii tagtay wixii ay markaasi bulshada usoo jeediyeen inay cabasho ahayd iyo buuggii ay soo bandhigeen ee shaambadaysnaa ayaynu wada aragnay wada daawateen. Marka buuggaasi dhalinyaradii saxaafaddu dabcan xisbiga wadani xaq u leeyahay inuu cawdo in la dhegeystana qayb bay ka mid tahay doorashaday ka mid tahay shuruucdeeda in la isdhegeysto oo wixii ka khaldan ama waxay tabanayaan lasoo bandhigo.
عساعتي سؤال أنا نو كدلي بوغا سي أنا حتى أنا بتشوف بلا شركة شريبة حسوي دي بوغا إنت إنت اللي بيهين حاجة كهلا حسبي أكرمي يكو إيديين يقول لي دور شو ينكو أو مسؤولية دي دي بوغا با ميه كور حيان إن عبا شو ينكا أي شيغي إني چران بوغا ميه كتاري مركز سؤال هاس أي شركة شريبة أنا قهرت عبد الله يهان aan la iga jawaabin sidoo kalena guddi doorashooyinku waxaan ka baqayay caawa in gobolku sidaa ku dhaco waaguna ku baryay iyagoo jawaabin ama aan ka jawaabin dabcan way ka jawaabeen waa daawateen marka xaaladdu mika waxay taagan tahay xusbiga wadani oo leh cabashooyin baanu qabnaa ehelna dhegeysto iyo guddi doorashooyinka oo iyaguna leh wixii cabashaa waanu diyaar baan ina dhegeysano wax intaa ka badan oo horta meesha jira ma jira waxaase u dhaxaysa buugan oo isaguna wax ku soo kordhiyey arrimihii doorashada arrimihii doorashada wuxuu kusoo kordhiyey in xisbiga wadani uu xisbigii ay tartamayeen markaasi ku eedeeyo inuu buwaagtaasi daabacday jawaabteedana daanu xisbiga kulmiyaha fayinu mayhi manayhi xubin kamida cabdillaahi ahaan waxaan aaminsanahay inay nooga jawaabaan weliba guddi doorashooyinkana sida ay uga jawaabeen waxay sheegeen waa sida uu yidhi guddoomiyaha guddi doorashooyinku arrintaasi waa arrin maxkamadeed hadday noqotana annaga maxkamada ku saaran yacni markaa waa arrin buuggaasi wuxuu yahay buug markaa wuxuu xoog karaamada doorashada wuxuu yeelayaa haddii uu xisbiga lagu eedeynaya isticmaalay iyo haddii xisbiga soo bandhigay uu ka been sheegay labadaba laba dambi weyaan cadaalad baynu qaadaynaa anugu wadani maahi kulmiye maahi muwaadin reer somaliland ahay xaq baan leeyahay inaan ka hadlo waxaan u arko idina xaq bood leedahay inaad dhegeysataan ama ayda inaan dhegeysanin laakiin uma baahnaa in ka badan in lagaga jawaabo hase ahaatee arrintaas waxay dhalisay dareen bulshadii weliba aan idhaahday hargeysaan anu waa jooga kama warrami karo magaalada burco laakiin waxyaabihii la sheegay inay ka dhaceen waan idiin sheegi doonaa iyo ceergaabo hargeysa magaalada bartankeeda suuqa caawa ilaa iyo toddobadii salaadii maqrib markii kasoo wareegtay belaha ilaa aan idhaahda saacadii rubac ayaan telefoon igu soo dhaco la sheegay in koox dhallinyaray markaa oo sida aan qiyaasayo ka falcelinaya shirkii jaraa'id ee wadani ee ahaw buwaagtaasuu kulmiyo ku shubtay amaba arrimo kaloo la xidhiidha iyo dad kaloo laga yaabo inay ka faa'idaysteen oo dee meeshu waxa weeyaan dhibaatadu way iska dhici kartaa qof laga yaaba dambanka lahayn xisbiga wadani iyo ilaa kulmiyo walaa mid badiya gurashadaha ka faa'idaysan karo marka dabcan dhacda ayaa ka dhacday bariga magaalada hargeysa goob ganacsi ayaa la sheegay in wax la yeelayay in ciidooda booliiska loo dalbaday in markii dambena xaaladdu way iska degtay xilligan idinla hadlayo waa ogtiin waqtiga sidu saacadday tahay waa ka warhayna magaalada hargeysa waxa laalay wax ka socda iyo colaad jirta iyo meel rabshadii sii dheeraatay oo magaaladu kala guurtay horta maba jirto waxaan ogsoonahay dagaalka noocaasa dadka dagaal sheegayaan horta kelmadda dagaal waxaa loo isticmaalaa marka laba kooxood ay laba hub isku hor haystaan taasina ilaahay bay naga haya oo wax jira maaha marka arrinku iminka wax isugu soo biyashubtay guddida doorashooyinka oo nuqul buuga ama buwaagtii codaynta ah la leeyahay waxaa lagu darsaday sidaa wadani u sheegay doorashada ayuu isticmaalay kulmiye marka arrintu waxay noqonaysaa sida dadka sharcigan iyo arrimaha doorashada yaqaanayaan kala hadla waa arrin markaasi guddida doorashooyinka in ay ka gungaadho ay tahay oo ay ogaato oo wadanina uu soo bandhigo marka taasi waa taa weyn marka arrintii markaa ilaa burc ay gaadhay warku sidaa warku ku helnay magaalada burcana xaafad ka mid ah oo dhinaca galbeedka ayaa koox dhallinyaraa iyaguna markaasi ay gaduud ama rabshad ka sameeyeen
aan ciidamada booliiska la sheegay in iyagana ay iswajaheen. Aakhirkii magaaladii caadigeedii kusoo noqotay magaalada Reebuuc oo anigu fiidiyogan hayo iyo wararkan hayo, bulshada Reebuuc waxay diideen in markaa laga dhex faa'iidaysto, oo dabcan bulshada Soomaaliland bari iyo galbeed meeshaa dunta ku shay in laga dhex faa'iidaysto. Deetana waxaa jiray sugayso soo bax kale oo markaasi ay leeyihiin ha la joojiyo wixii rabshada. Magaalada Ceergaabana saasoo kale ayay rabshadi uga dhacday. Ilaa iyo hadda khasaarihii la sheegayay mar haddaanan xaqiijin karayn. Waxaan isku dayay taliyaha booliiska inaan la xidhiiro, nimeysi horta gelin telefoonkiisa mashquul buu ka bixi waayey. Xubno kale oo aan magaalada Ceergaabo iyo Burco aan kula xidhiidhay waxay ii sheegeen warar kala duwan. Saas awgeed mar haddaanan xaqiijin karin waxa ila yara foolxun oo aniga damiirkayguna siinaynin. Kana baxsan muhiimadda damgarnaysa ay wargudbinta iyo wixii la xidhiidha in wax aana soo xaqiijin aan halkan idinla soo fariistaa way yara foolxun tahay. Marka dhinaca khasaaraha iyo waxa dhacay lama xaqiijin karo ama ma xaqiijin karo, markaa kuma odhan karo waxaay waxaa soo khasaaraha ka dhashay. Laakiin rabshadu way ka dhacday magaalada Ceergaabo, Burco iyo bariga magaalada Hargeysa. Hargeysa aan ku sugnaa may qaadanin wax ka badan saacad ama in ka yar ayay kusoo afgooday koox dhalinyara. Weli waxaan idiin sheegayaa bulshada Soomaaliland ee halkan igala socota, doorashadani anigu ololaha intii aan daawanayay aan Hargeysa iman iyo markii aan imidba, ololahani wuxuu u siraadnaa ololihii doorashada xisbiyadu wuxuu u shidnaa dhalinyaro bilaa camala oo da-doodu ay ka hooseyso dhowr iyo labaatan ilaa iyo sagaal jirka, iska dhaafshan jirka iyo waxa sagaal jirro, toban jirro, kow iyo toban jirro, laba iyo toban jirro, calaamada xisbiyada kale sito oo xisbigii doonana raacay. Waxaa bilaabmay bulshadan ka dhex jiray magaalada Hargeysa dhalinyaro fara badan oo bilaa camala oo iyagu arrintanba u arka waxay sida hadalka u dhigaan eriga cusub xaraabaad. Marka waxaad moodaa in caruurtii ay siyaasadii gashay, dhalinyaradii ay gashay, marka arrintaasina way jirtaayo. Marka meel siyaasi ama laba siyaasi isku qabtaan oo kale, dabcan dhalinyaraba iyaguna imika jira oo soo baxaya. Marka iminka magaalada Hargeysa waan soo maray, iminka waxaan dib ugu dhacay niman odayaala ayaan la fadhiyey oo Xoogaala oo Burco iyo Ceergaabo iyo meel walba telefoonadu kusoo dhacayaan oo dadka la xiriirayno. Xaaladu aad bay u degantahay, laakiin waxaan maleya xaaladda dadku ay ka sheegayaan waa magaalada ay soo gaadhaya waa ereygii suugaantii ku jiray warxumo tashiilkii tabinaye beenta weeyaan, waa warxumo tashiilkii tabinayey beenta. Marka warkii oo la shiilay oo been lagu daray iyo xaggiina loosoo tuuraya, deetana Facebook u dhex wareegaya aad bay macaantay, marka dad bay ugu baxaysaa. Laakiin anigu horta runtii idinla qaybsan kari maayo wax dhacdooyin buunbuun isku jiro, marka ma hayo cidii doonaysa inaan idhaahdo dagaal baa dhacay waa la kala baxay, ree hebel baa haysay, ree hebel iyo waree sheekadaas ma jirto. Waxaanay u jirin baan idin sheegaya bal saddexda xisbi eega, bal ololaha eega, raggii fagaarayaasha ka hadlayay eega, ma isku meel bay kasoo wada jeedaan. Marka lagu qiyaasayo qiyaaska beelaysiga iyo waxa la xidha, waa maya ragga xisbiga kulmiyo ku jira. Markaad saa u eegto, isku wada beel maaha, ragga xisbiga wadani ku jira isku wada beel maaha, waa siyaasad weyn, siyaasi saxiya. Marka runtii waxaa loo baahan yahay in horta marka ugu horeysa bulshada ay saa u fahanto arrintan doorashada ay noqotay. Anigu guddi doorashooyinka arrimahooda aad baan u eegay. Tirinta codadka ayaa la isku hayaa xisbiga wadani. Waxaan kala xidhiidhay xubin aad u sar kasoo jeeda gobolka Gabiley oo caana oo la wada yaqaano, oo aan weydiiyey tirinta codadka la isku hayo ee Gabiley sidee bay yihiin. Yacni wadani wuxuu dalbaday in dib loogu tiriyo gobolka Gabiley oo degmada Gabiley bay maadhahday, waa degmada Gabiley ee codaynta ee gobolka Maroodi Jeex bay noqonaysaa. Taasi markaa taasi waxa ay maxaa kuraday ay noqotay dib u tirin baa lagu wadaa baa layidhi gobolka Maroodi Jeex. Laakiin xisbiga wadani dhacdooyinka rasmiga ah ee cabashada ka muujiyeen shirkii jireed ay qabteen
ta iya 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 ta. To sama yoram. Like you put a boy shake. Like you narrate that you don't stuck her and fan who could we never come at all blush you in if you got the hot care copy. And had an ad you an accent. مدنانتی سری یه مناسبه دیسی رای یک بدومی های مشرح حسب و وطنی و شرعه و آه اینو بلشه دا تاگری هاشی سنه لیه های استجی و نگور سوگا سیدو کلانا اینو شرعه اینو دودیو این عباشه دو لنگیستو تا سنو آمیدو حق لی لیکی مرنا با بدومی همه شرعه بوگی لصو بندگی احا این عدد لغشوطی مرکاو حسل هانو بدومی عبد الرحمن حوچین دوانا بوگی سوگا حتا لفتی سو دکتا کو هایستای وران دوانا بوگا ساس حابتای شیکتای واسیدا ایسیدا واسیدا عینکا مرکا تاسن مایده مرکا گولافتن یرو نوع کلابا سوگا وحان کو یر شرحی کلابا ماینایا دورشن نتیجه دیدا یو حو ایک تاهی حسبیدو نسیدا کینی نگلیس لقصینا یو و مرکا مرنکا تاگین یحی این قاتان مرکا حس بیاد مرکا دیگر دیگیشو حس بیگو دنی و داونه یه نصحات و دنی یه حس بیگو دنی مولیم مراقبین تیو یه کمیدا مولیم مذاحر سر و حالی میت کمیدا آن لکومی مرکا دیگیش تو حس بیگو دنی آکله آنو وحی فهم وای عبدالله هم وحی فهم کر وای عباشید الرسمی وحی کسای سنتی وحال دیگیسن لای وحویشی حبیس رو آه حقیه گود حس بیگ و دنی و الله کلمه این ایچرتو ولی ترنتی عدد کو و ایدونیان میان حقارین لحظی انتویشی گوی توی مرکا وح فهم وای هلکن گوده دورشون این کنن ای مدت او وسعت او این عدد کنن ما استران حس بیگ کلمی انا تاجری اشیسی از حب داد که تاجر انا ایسودینیان ترا حس بیگ مرکزی او کوبلی استی او ترا مرکز حس بیگ ودانی آنوشیگنی او مرکز ترایلی و نکه گفتن حس بیگ ودانی مرکز marka aad digi digi soo adiga laftaadiiba fahmaynin waxan socda laakiin waxa ku wanaagsanaatayeen in haddana ay jiraan dad iyo ka madax bannaan siyaasadu haddana arrimaha la socda oo eegaya bal sida ay ku dhammaato laakiin haddana qolooyinkaas waxaa haddana isku taagayaan dib oo ay dhegaysanayaan maxaa ku raacday گوید دورشوی که ترسمیگه ایتای نیو کل واقعان عدق گوید دورشوی دو نشر چراید به قبط هلمان تو گودن بیسه وحی ناشه اگه این ترنتی عدد یو حبنیهی گوید دورشوی که لفت و دوتا دبادا حبنوات کمیده لما کمیده که مقیه نیو منایا مرکا حوش عد ترنتا یو حوش گو آن که این ویسلقاتو ayaad muddo in uu ku yara foolad kaaday doorashada xisbiga staabaha ha guuleystay marka meesha maba yaallaan ba wax bulshada Soomaaliland iyadoo aan u codayn in colaad la socoto ninka muwaadinkeen tusaale ahaan reportkii warbixin idin soo daayay dadkii bacad ka taagnaa qaar badanoo ka mid ah ciidna biyo siinay xisbigii uu codaynayay biyo muu siinay wax biyaha la siiyay ma jiro cunto ay siiyay ma jiro وحشيرة ضد مساكين وانت عذيني هنا حس بيجي دونها وعذياني يجو حاكو راح هاي شقلو دي كوي مالين حاكو راح العكتير الشقيسين لهاين مالين تي سنين تي بيش استحيل تبن كيدي كوي سي اي مش رحب وعذيان ضد كاسي وما عذيني هنا هذا بقولات وما عذيني هنا ليس قولات وما عذيني هنا این لیس آن هدف موردین این بلشده مرکزی علاوه بر مو یو فردی کدر یوروپیا مراکن چوگا یه نین یوکین تو راه هست عروتیسی نروشیسی هست و کوبا قطعا ولی راه دو قطعا اما با وعایگا مرکا
ilamahayna taasi jirto. Marka anigu kula dhexdhexaad baan kahay xisbiga kulmiyana meehi, xisbiga kulmiya haduu guuleysanaya, haddaanu guuleysanayna noloshayda wax kama bedelayso. Cabdillaahi axmed cali baa la yidhaha anigu xubinna kameehi, kaadhna ma haysto, uma codaynin, ma fahantid. Marka intiina bulshada dee adduunku kala daadsada dibadaha joogtaana, dee waxay la tahay in arrintu ay dee kaba sii durugsan tahay oo dabcan mabad ka fogtiin waxaad islaa aadaad u waashaama ama dalkaad u waashaamba ay adag tahay. Laakiin laba arrimood muhiim sheegaya oo dalkan Soomaaliland dadka bulshadiisa ay isku raacsantay waa ta koowaad in nabadgelyadooda cid kasta siyaasi kasta oo ama food ha cod ha helo oo isagu ha yidhaahdo guushaanaade amaba ha yidhaahdo guushii waa layga qaadanayaa guushi lahaa, nabadgelyadooda kuma doorsanayaan qof kursi doonaya ama mid guuleystay. Hadda la socda, haddaa waa mid sheeganaya inuu guuleystay oo guushii khasabku doonaya, iyo midle guushii baa layga qaadayaana guuleystay iyo waxba lay ku doonaba ahaado. Marka dadku way dhaafeen, waa laga soo gudbay sanadihii noocaa siyaasigu bulshada hagayay ee bulshada dabkooda oo dhinay ka kacay, waa laga yimid. Waxaana la socotaan in xisbiyadani ha ku kala badnaadaan codadka, in bulshadu u kala codaynaysa haddana iyagoo isku wada kasoo wada jeeda. Tusaale ahaan, dad qoys keliya oo xaafadooda degan, saan idiin sheegay, nin iyo naagtii waan idiin soo sawiri doonaa, fiidiyoga waan idiin keeni doonaa. Gabadha ayaa iga yara gaabsatay inay wejigeeda iyo codkeeda laga duubo. Nin iyo naagtii isqabo sidaan barnaamijyadii ama maxaa ku dhahday kulankeenii hore aan ku sheegay, doorashadani waxay saamaysay nin iyo naagtii labada. Aan idiin sheegaya midna musharax, labada musharax ama saddexda musharax ee ordaya, saddexda musharaxba dee way isku beel, maxayn been isugu sheegayna anoo dambuur ma fadhiya, dee uma arko dee inay kala beeliyiin. Waa isku beel, waa isku aqoladii dee beesha dhexe la sheegayay, waa hadalka waa siday tahay, dee xaqiiqadu tahay. Marka anigu buurama hadaan rinni ree buurama ahay oon joogo madax saddexda madaxweyne is yarinaya, dee waayo waa qoladii dee beesha dhexe weeyaan. Marka horta meel ay ku kala qaadmaan horta ma jiraan, laakiin doorashadani haddana qoysaska ayay saameyn ku yeelatay. Yacni waa nin iyo naagtii oo midna aan la abtirsiin ahayn, maxaan ku dhahdaa musharaxiinta, wallah lama ah ayaa midna leedahay waxaan u codeeyay xisbiga wadani oo ninkii leeyahay kulmiyaan u codeeyay. Waa nooc dimuqraadiyadda aynu doonayna dhisto. Marka caawa hadalkaydii badi maayo, laakiin waxaan idiin sheegaya inay saddex dhacdoon ka dhaceen magaalada Hargeysa, Burco iyo Ceregaawo. Saddexduna waa saddex ay kasoo jeedaan musharaxiinta madaxtinimada doonaya. Marka waa la fahmaroodi iyaga laysku jebiya mahadsamo amaanahay. Marka meeshaa doonta oo kala qaad, rag aan isleeyahay mutacalimiin weeyaan oo aan meel caalamka arkay baan saaxiibnaan Facebook ku nahay, baa runtii aan aada caawa uga niyad jabay markaa arkay waxyaabahay qorayaan. Marka waxay ubaahan tahay in cagta loo dhigo. Burco ma sharaxna, Cabdiraxmaan Cirro waa nin ree Berbera ree Hargeysa, Ceregaawo ree Ceregaawo magaalada Ceregaawo kama imanin, uma ahan Ceregaawo ku dhashay, ma fahantid ya. Marka darajada haddii sidoo kale Muuse Biixi ma ahan Hargeysa, dee maxaa ku rahay ma aha nin Gebile ku dhashay, ma degmada Gebile ma aha nin maxaa ku rahay ku dhashay Berbera ku dhashay ma aha, ma fahantid. Marka waxaynu u daadajinaynaa bahasha siyaasiyiintii ayna been inoo sheegin. Anataasaan kaga baxaya caawa, laakiin xisbiyaanada haysaan waa soo diin kartaan koobiyaban cabayaadad maasintii. Soo dhawaada madalay, soo dhawaada, soo dhawaada. Way haye, waa tahay caawa. Waxaan isku dayi doonaa inaynu
هذا المذكرة عندي هاي السؤال هاي سا ديار بان دلاحي نرجع سيئة وح سؤال اللي ذهب من مين يا قولي كين الملاوات بعد بعد وحيد كبير بحدا ملاها عين يعني لك أدي لك أفتمه ملاها وحيد كبير بحيسا عين دين عين الرماها كتر كتنك هايو إن حياة بلشة سكير هرك يا رب مين لكن أنا أقول لي أنا متاجر ما هي يعني يوم بحضر لكن وحي سياسة الرحيلة سياسة سياسة تاين وضحت لنا وحي سياسة قارورة يا وي جيت اوكي سؤالي هنا مش كدينا نخيو اذا كورا لي وحا اد ويديني سام بتسودين كرتا سؤاله ديالي لا سؤالي يا سمحين عبد الله يا ايه من عباد هذا السؤال هذا سيرو كوبان وقرتو وكوبان وان قرال دي راهيد هذا دي ويديني سان دور شدا يو حال حريرا سؤالها قاربا كيني ويديني ان دور شدا محال كلا حلق يو الحريرا وتمر والبا دور شدا عودك الرسمي قد دور شوين كسومان لان با ayaa ku kasoo baxa ba rasmi ah codka gudida doorashooyinka ku dhawaaqan ciday doonta ka farxiso ciday doonta ka nixiso ciday doonta waa ka aamusiiso ciday doonta yana danaysan ama aanay shidaysan ba wixii la soo saaro cidda gudida doorashooyinka Soomaaliland ayaa rasmi iyagu ah kuwa codka soo saaraya taas horta waa ay isla garanataa cid kasta oo tiro sheegaysa waa cid iyadu laba arrimood ku salayn kartaa xisbiyadan sheegina markaan cid leeyahay kama hadlayaan uu shaksiyaad iyo meelaha kale loola kaco codadka leeyahay cayinka iyo qasax iyo qudhac iyo caynkaasaa kala helay waxa ma markayna xisbiyada kuwa ay bulshadu ku codaysay magacoog oo ah saddexda xisbiya oo cid wadani iyo kulmiye ama saa doonta wareysi iyo kulmiye cid iyo wadani ama wadani saa doonta sheeg marka kuwa codadkii kala heleen la sheegay anu mid baan ogahay xisbiga kulmiye dadkiisa ku xidhan ee ma garanaysaa dee ku xidhan daytadooda iyo meelihii xarintooda codad kusoo dhacay iyo wixii iyagu gudida doorashooyinku ay heleen adugu wixii ma garanaysaa u soo dustusay dadka anigana isoo gaadhay in waliba dhowr meelood aan ka xaqiijiyey xisbiga kulmiye isaga weeyaankan gobolka maroodi jeexleeya tirada badan ugu badan buu xiray laakiin markaan xisbiga wadani la xidhiiray been ma sheegayo oo i daawanaya saaxiibada xisbiga wadani magaalada hargeysa kula xidhiiray way badan yihiin aad bay fara badan yihiin qaar macal ka baxsan magaalada hargeysa oo aan la xidhiiray marnaba iima sheegi karaan tiro dheer oo ay leeyihiin anagu tiradaasaan ku haysana inta badan waxay leeyihiin un codadkii baa la tirinayaa codadkii baa caynkan waa laxbaa jira sanduuq hebel aan caynka arrimo noocaas iyaguna oo markaa cabashadan ay noo sheegeen rasmiga ayay kaga hadlayaan marka iyaguna cabasho iyo tabasho iyo waxyaabo ayay iyo waxyaabo ayay ka hadlayaan laakiin kulmiye waxa ay taagan yihiin inlay waa sidiina leeyihiin de la socda hadda gudidii doorashooyinku weli umay xaqiijin laakiin waa se ina leeyihiin baa ka hadlayna se ina leeyihiin waxa weeyaan codkan xisbi waliba uu haystaa waana lagu kala tegey marka xubno xisbiga wadani ka tirsan laftooda oo ah kuwa dhalinyarada ee weliba muraaqibiinta ee qurba jooga ee qurbaha ka yimid oon qaarkood si fiican isku naqaano waxa anoo jeclay magacoog inay sheego waxa ii sheegeen qaarkood tirooyinkii wixii la xidhiiro ay sheegeen in halkaasi ay tiro ay jirto tiro lagaga sarreeyo marka taas waa taa marka haddaan ka jawaabay ama su-aashaada weydiinaysaan waa taa weeyaan doorashada musuqmaasuq ma jira khaalid sheekh yuusuf su-aasha weydiiyey musuqmaasuq ma jira su-aasha jawaabteeda musuqmaasuq inuu jiro saddex qolaa sheegi kara musuqmaasuqa waxaa sheegi kara inuu jiro horta goobjoogayaasha caalamiga ah
wixii ay indhahooda ku arkeen ayay ku sheegi karaan. Waxaa kaloo sheegi kara goobjoogayaasha muwaadiniinta ah, ama ay yidhaahdaan maxalliga waa kuwa dee muwaadiniinta reer Somaliland dalka dhexdiisa ayagu is abaabulay, sida ururka SONSAF oo kale. Waxaa kaloo sheegi kara iyaguna musuqmaasuq ma jiro, saddexda xisbi xisbi kamid ah ama laba xisbi kamid ah ayaa odhan doon ayaa odhan kara laba xisbi baa odhan kara ama xisbi baa odhan kara xisbi hebel baa wax masuqay. Kelmadda maanta mayna maqalay in waxbaa lagu shubtay, laakiin inta hore maynaan maqlaynin. Doorashaduna waxay dhacday bisha 13-keedii, maantana waxa ahayd 16. Marka muddada inay jiitantana dee horta kolley doorashada natiijadeeduna dadka qaar way isweydiinayaan. Marka taas waa taa. Haddii aad su-aasha su-aal aada u kooban oo dhinaca doorashada aad i weydiinaysaa ma soo daaya, laakiin qoraalkan labada layn aada buu degdegayaa. Marka hal layn ka dhig su-aashaada, sida su-aashaada soo qaato kale gabadha weydiisa. Haddii goob jooga kasto xisbiga kasta su-aashaas way dhaaftay, laakiin waxaan maynayaa haddii goob jooga kastaabaa tirban maynaya, haddii meelaha qaar miya aanay goob joogayaal joogin baad malaha ujeedaba maynaya. Haddii aanay goob joogayaal joogin, xisbigii goob joogihiisa keeni waaya dabcan guddida doorashooyinka weydiinaysa dee sababta waxay u keeni waayeen. Laakiin waxaa jira meelo goobjoogayaalana xubnihii xisbiyada u joogaya muruqa iyagu wakiilka u ahaa dee lagu eedeeyey inay arrimo khaldeen ama ay dhibaato ka timid, markaa qaarkoodna laga saaray oo kuwo kale lagu bedelay. Meelaha qaarna waxaa la sheegayaa in xisbiyada qaarkood ay ka maqnaayeen cid markaa u wakiila, halka xisbi kale joogay ama laba xisbi joogeen inay saddexda xisbi wada joogin, taasina way jirtay. Xisbiga kastaaba haysto su-aashaas caqli aad baan uga xumahay, su-aalo aad bay dhaafeen u degdegayaa weliba kuwa wadani waxba tiraadeen su-aalihiinaasi aad bay waa tahay. Su-aashaa ninkaas ku soo celcelinaya haddii goob joogo kastaaba waxaan mana xadidaysa haddii habka ay doorashadu u dhacaysa inadii sheegeen si aad u fahantaan meesha waxay ka khaldami karaan. Waxay ka khaldami karaan tusaale ahaan haddaan soo qaadano maxaa kuraadaa tusaale ahaan marka qofka codaynaya soo galo waxaa la eegayay kaarkiisa, waxaana la eegayay laystadii magacyada ee meesha taallay. Sideedaba goob kastoo laga codaynayo waxaa yaalay magacyada dadka codaynaya. Anigu Cabdilaahiya intaan iska tago ma odhanayo magacaygii meeshii ku yaalay aan codeeyo, kaadhna waa sitaa, ma soconayni saasi. Qof magiciisa meesha aanu ku jirin, magiciisa laystada aanu olin goobta codaynta, kaarkiisa lala eegin, sideedaba ma codaynay. Markuu taa sameeyo qofka leega la eego, waxaa la siinayay warqadii codaynta, waa loo shaambadeynayay, dabeetana markaasuu isaguna calaamadinayay ama meel qarsoodiya oo u diyaar ahayd, amaba haddii uu la caawinayo loo calaamadinayay. Marka intu markuu calaamadiyo saddexdii xisbi ciddii ka wakiilka ah halkaa fadhida, ninkii xisbiga isagu telefoon isaga mashquulay, waan arkay gooba aan tegay xubno xisbiyada ka wakiila oo telefoonkoogii ku mashquula tiyo codayntii socoto. Anigu dee shaqadeeda maahan, idhaahdo waryaa xisbigeed ka socotaa, dee eeg bal qofkan codaynaya habkuu codaynaya, shaqadeeda ma ahayn. Waan arkay laba meelood kamaradda meel boqoraa laga ogolaaday inaan duubo, sideed goobood baan tegay, sideedii goobood ee kala duwanaa magaalada Hargeysa oo weliba jaamacadda Hargeysa ee dhinaca Axmed Dagax iyo maxaa kuraaday suuqa hoose Shiraacle iyo maxaa kuraaday dhinacan idaacadda iyo xaggaa ma tegin anigu dhulka aan islahaa bulshadu
يعني ما كان بشو كذي الرئة رجيسة هرجيسة تلا أي إيش الصوت قالوا وضع عضينه أي أنت جي مركا مثلا حافظة جواني ضد جواني أن جرن كرون ملاين كرون بقول كيو بقول حس به بلو عضينه يا ما تجي وحنا كحيسيني ميلها أنا سلي هي بشو كذي الرئة رجيسة ويوذا تشوكتا ويوذا كل عضين هاو كل عضين لكن يجو كل دوان الرئة رجيسة وذا سياسة وما حس به كل دوين بيع عضيني marka wax dalkii sameeyaha qaar muraaqibiinta xisbiyadan xisbiyada idin sheegay ninkii dhalinyarada la soo diray oo telefoon siiga fooraro telefoonkiisa soo jeegay sanay ganay marka tu shaqada eegan waayo oo de xisbigiisa isagoo ninkani doonayo qofka la caawinayo tusaale ahaan qof ku dhawaaqay xisbiga bal badanayna la yeeyo calaamadiyo hadii muraaqibkii xisbiga joogay uu soo jeedi waayo oo de wax kale qofkana waxba qorin waxba akhriyan garanayn la yeeyo de la khayaamayn bilaadan baa soo boqolkiiba boqol ah maayo طبعا marka waxay noqonaysaa in halka khalad ka iman karo laakiin guddi doorashooyin ku dayo kuma lahaan karaan waayo wixii la calaamadiyay laynkii saxda la mariyay ee sanduuqa si fiican loogu riday unbaa dib loo tiriyay laakiin lama odhanayo halkani si saxay u calaamadsanayde yaa calaamadiyay ma muraaqibkaygii baa kasii jeeday oo markaa xisbiga la ma garan karaan iyagu waraayo warqaddu dee kuma sawirno markaa markaa dibitana la codeeyo ee codadku dhammaadaan saddexdii mura xisbiyada uu wakiilka ahaa iyo xubintii guddida doorashooyinka uga mas-uulka ahaydama labadii xubnood iyo maxaa ku dhahday labadii xubnood ee xisbiga iyo iyo labadii xubnood ee guddida doorashooyinka iyo kii kale iyo kuwii caalamiga ahaa ama maxalliga wixii oo dhan waa la iswada daawanaya deetana sanduuqdii bartii lagu tirinaya wala sanduuqu marka hore uu xidhan yahay marka wax lagu gurayo codayntu ku socoto daboolka lagama qaadayo dee kulba xubno waraaqaa laguma guri karo ama lagalama bixi karo waa in yaroo jeexan buu ahaa odar taqaanaan brogram kusoo dirno ad garanaysaan intiibaa bannaan marka intaa la buuxiyey dhammaato ee tirinta noqoto furka laga furaya oo lasoo rogaya xabad xabad baa loo soo saaraya waa la kala bixinaya masaxsan tahay xisbiyadu dhan saasay wada daawanay wada eegayaan marka markaa xilliga la samaynayo haddii xisbi cabdillaahi meesha fadhiyo xisbigeygii cabdillaahi ah oo doorashada ku jiray haddii aan moobil ku mashquulo ama aana dan ka yeelano waxna khaldamaan dee waa laga yaaba in lagu idaariyo waa dhici kartaa laakiin haddana haddii midi seexdo de laba kalaa soo jeeda oo intii kalaa soo jeeda intii badnayd baa soo jeeda markaa sida waxaa laysku khayaameeyaa aad bay runtii u adkay oo wax loogu shubtaa marka dabeetana ay tiradii isla gartaan ay wada arkaan xisbi waliba intii uu helay ee lakala qorto ayaa form guddi doorashooyinku leeyihiin baa la buuxinaya dabeetana la saxiixaya saddexda xisbi dadkii ka wakiilka ahaa iyo intii guddida doorashooyinka mas-uulka ayaa wada saxiixaya warqadii dheereeday saxiixeen nuqulkeedii iyo form iyo codadkii waraaqihii codaynta ayaa dib loogu celinaya sanduuqii oo laysla xidhaya saasu sanduuqaasi tirsintiisii goobtuu ku dhammaanaya dabeetana waxaa loo celinay waxaa loo dirayaa hadba degmadii iyo gobolkii markaa uu kade sanaduuqda kale ku biirayay marka goob waliba saasaa loo kala tirsanayay sida maaragtay neef adhigeela marka la keeno xoolaha saylada intaasoo madaxba ayaa la kala iibsaday dhagdhagdhagdhagdhag dilaalka iyo kii iibinaya dee tirada isku raacaan soma lacag ismu igaarsadaane markay tirada isku raacaan baa mise neef adiga iibisay intaa intaa ee tiradii neef ninkii wax iibsanayay dee adhigiisii tirsado uu iibsaday iyadii lacagta bixiya isagoon adhigii tirsan oon adhigii maxaan ku lahay tiradii adhig ka xumaaynan ma qabanayo qofnayo sigaaray soo baray markaa dibetana ay tirsadaan bas saasoo kale unbay ahayd marka ay codadka tirsadaan goob kasta ayay saxeexay fon hala soo helo xusbiga iska saxeexay warqad ama muraaqibkiisu iska saxeexay dee xusbigaasay u taalla aniga xusbigii cabdillaahi aduu doorashada ku jiray oo uu iska saxeexay midiga midii dee waan idhahda maxaad saxeexday meesha maad naga hubisa marka habkaasay u socotaa sheekada dad xisbi su-aalihiina yara akhriya doona idinkun raalliya waxay su-aalaad haysaan maxaa meesha maxaad ku qorteen waxaad tidhaahdeen xisbiga wadani ma u
in yahay ku shubashada iyo mise waa isku xisbiga dhexdeeda. Su-aashaas waxa weeyaan eeda baa yahay ala su-aal fiican weeye. Su-aashaas ninka adiga weydiiyey xisbiga wadani ma u dhan yahay, yacni miya eeda ah ee cabashada, yacni walibaan waxaan oran lahaa ma isku raacsan yihiin baad ujeedaa cabashada iyo in saasi jirto. Anu laba warba waan maqlay, laba xubnood oo ilaa saddex xubnood oo xisbiga wadaniya oo la kala xidhiidhay. Aragtida guud ee dareenka ee natiijada dareenka way ka siman yihiin, yani waxbay ogyihiin aan ogeyn, warbay ogyihiin iyagu, war ah natiijada ayay ogyihiin. Oo aan dareemayo dee shucuurtooda bilaadan ba leeyahay, oo qofku de markuu tiro kugu dhufan waayo yidhi wallaahi cabdillaah, ninkii jaamaca ama ninkii maxaa kuraaye qudhac intaasaan kaga badiyey, dee qofku uu soo furfuran yahay wuu ordayaa. Laakiin qofku markuu leeyahay waxbaa jira wax aganaa tamanaya, de waxaas oranaysa waxbaa nimanka odayaasha malaha. Waxaanu kulmiye sheegaya dee ee weli guddi doorashooyinka si rasmi uga soo bixin, ina waa guddi doorashooyinka ma soo bixine, dee nin malaha warkaasi wallaahi waa sidiisa. Markaasaad soranaysaa malaha nin tirada xisbigu kulmiye sheeganaya rura. Marka khilaafkan iyo cabashadan ma isku wada raacsan yihiin? Anu waxaan oran lahaa hoggaanka xisbiga markaynu dhegeysano shirkii jaraa'idii uu qabtay Cabdiraxmaan waxay noo tilmaamaysaa inay isku raacsan yihiin. Taasina anu ay la tahay, waayo meel kaleoo dee madax meel ka sarreeyo la haddii guddoomiyihii uu ogol saa u hadluu leeyahay waa lana dhegeysan waaye, arrin baa jirta. Dabcan way isku raacsan yihiin. Marka ma odhan karno Cabdiraxmaan cirro laguma raacsana, macnaa ma samaynayso. Musharaxu waa isaga, ninka xisbiga go'aankiisana waa isaga, ninka taladu ka go'da ee xisbigu waa isaga. Marka dabcan way isku raacsan yihiin bayn odhanaa. Marka way shucuurta okay bay dhaaf taasi guurtida codaysay ka hor caruurta codaysay waa xiise badan tahay, aada baad umahadsan tahay. Doorashadani waxay ahayd doorashadii ugu horreysay ee fashilantay weeyaan, ee ku fashilanta waxaan ujeedaa waa doorashadii ugu horreysay ee caruurta codaysay la ogaado, aanisa saxo. Doorashooyinkii hore caruurta way codayn jireen, iyana been isku sheegay. Sanadkii 2003 caruurta way codaysay. Sanadkii 2010 doorashada kulmiye helay caruurta way codaysay. Doorka maxaa ka duwan? Doorka waxaa ka duway kaarba la qaatay. Kaarku markaa sheegaya qofka kaarka qaadan kara waa qof muuqda oo daadii gaaray. Laakiin qofku markuuna kaar sidan goob codeed intuu tago isagoo diiwaan gashanayn oon kaar lasoo siidin, uu kuyu iska soo galo, uu codkiisa rito, wuu ku celcelin karayde. Doorashadii ugu dambeysay xisbiga kulmiye kusoo baxay lama diiwaangelin bulshada. Markaa taa macnigu waxay noqon karaysay in tiro badan oo caruurina iyaduna codaysay. Marka caruurtu way codaysay, laakiin doorkan waxaad moodaa in kamaradahan batay iyo loolankan adag ee ka dhexeeya xisbiyada wadan iyo kulmiye in ay soo saarto ay ka mid noqotay dhaliilooyinka la muujiyo. Marka taa dhaliisheeda saddexda xisbi kuma leh ayaa caruurta de iyagu inta u yeedhin may diiwaan gelin. Caruurta inta iyagu soo kaxeeyeen may odhan waad noo codaynaysaan ee kaadhe ka qaata, anu warkaa ma hayo. Marka arrintaas way jirtaa, waana mana aha mid cusub. Way su-aasha kale waa in la diba codeeyo. Maxay su-aasha ku soo celi odo maasan gibile ku saabsan waraaqaha koobigii ma runbaa mise waa been? Waa su-aal fiican. Su-aasha waxaa ka jawaabi karaa inay been yihiin iyo inay run yihiin xisbiga wadani iyo guddida doorashooyinka. Waraaqaha ay soo hordhigeen xisbiga wadani waa arrin culus, horta maaha sheeko fudud. Laakiin waraaqaha waxay iska le waa xuquuq, waa wax koodhkayga aniga iskale hadaan ku dhaahdo oo adigu intaad koodhkaygan
meelkay ka tagay ama meel yaalla ama la mid ama mid soo sameeyso tiraa koorkii cabdillaahi wakaa aniga iskala sama samaade waraaqaha waxay iskale guddida doorashooyinka ama fotokoobi ha noqdaan ama kuwa la sameeyey ha noqdaan ama kuwii asalka ahaa oo lasoo helay ha noqdaan horta waa hanti ay iska leedahay guddida doorashooyinka calaamada ku taalla astaantooda ku taalla iyagaa sameeyey iyagaa leh marka su-aasha waxay noqonaysaa in iyagu inoo sheegaan waraaqahan waddani soo dhigay ma kuwa runaa waa in iyagu caddeeyaan waa run ama waa been deetana inoo sharaxaan siday labadaa mid ahaan ku tahay saasay been ku tahay saasay been ku yihiin saasay wax samaysay ku yihiin saasay run ku yihiin saasay ku yihiin waa caynka xisbiga waddanina sidaasoo kale eg uu la sameeyey guddida guddoomiyeedu waa inuu isna yidhaahdaa waraaqahani waa run saasay run ku yihiin saasaa loo samaystay cidda samaysay halka sameeyey su-aalaha yaalle waraaqaha la iskadii waxaa ka mid a horta goormay heleen waraaqaha goormay gacantooda soo gashay su-aashaani inay ga jawaaban ma jeclaanla goormay gacantooda soo gashay warqadaasi ama waraaqahaas yaa siiyey siday ku heleen hadday og yihiin in la daabacayna halkee lagu daabacay yaa daabacay waxaasoo dhan waa su-aalaha yaalle midda kale waxaa ka horeeyaba waraaqaha koobiga waraaqaha ay soo bandhigeen waddani sawir baan ka qaaday anigu waxaan barbar dhigayaa warqadii rasmiga ahayd ee meelo kale lagaga codeeyey ee markaa waxaan eegaynaa bal farqiga u dhexeeya dhinac kastaba diameter kasta oo kalarka ku yaala calaamada xusbiga waddani ee meesha ku taalla buugga ay hayaan inta cabirkeedu yahay ma u dhigmaa tii rasmiga lagu codeeyey ama xusbiga kulmiya ama u cid ama sidoo kale iyo sidoo kalena halka shaambadu ku dhacdo maxaan ku dhahay calaamada ku taalla laynka afar geesoodka isku wareegsan ee shaambada lagu dhufto intuu diametrkiisa ama cabirkiisu yahay waayo haddii warqadu samaystahay waxaa laga yaabaa inaan la leekaysiin karin sideeda marka waa su-aal rasmiya su-aashaasi aad bay u haboontay marka cidda inay been tahay inay run tahay anu ku odhan maayo waa run waana been ku odhan maayo waayo daanu maan eegin adigu oo iga fog ama dibadaha joogana waxaad u tiraahdaa waa run ama waa been hala caddeeya bay noqonaysaa marka waxaa caddayn kara markaa cidda hayse tiri waxaana la isticmaalay iyo ciddii lahayd ee ahayd in ay ilaaliso oo noocaasina aan la samaysan karin lana isticmaali karin laguna dhexdari karin kuwii kale marka maadaama ay sidato sumadii guddida doorashooyinka waxay iska le xuquuqda guddida doorashooyinka guddida doorashooyinka ayaa sidau guddoomiyuu sheegay iyagaa maxkamad ku saaran hadday kuwii rasmiga yihiin iyagaa ku khaldan ya ma fahantay taas waa taa weya way maxay kale way ciro dhegaha wixii su-aalo macquul aan isweydiino iyo hadallo qof waaweyn su-aalo maala yacni meeshaan kagama jawaabay aad baan uga xumahay su-aal macno samaynaysa keen iyo shaqsi iyo wax laga hadlay waayahay sanduuqyada maroodi jeexa ee dhaaftay su-aashaasi kusoo celi commissionka miyaanay ahayn in ay caddeeyaan in cabdoshadu dahay way gebilay sanduuqa council miya guddida doorashooyinka waxay sheegeen inaanay jirin haba yaraateen maanta shirshaway wax sanduuqa oo gobolka ama degmada gebilay la kansalay ama la yidhi waxba kama jiraan horta ma jiro tirinta waa lagu celiyey aniga waxaan la hadlay waa u beenin karaa halkan halkan uka beenin karaa abiibtimo cad baan la hadlay anu oo gobolka gebila jooga waa xusbiga waddani waan la hadlay wuxuu ku yidhi cabdillaahiyow codadkii waa la tirinayaa laakiin mar walba buu yidhi waa sidoo hadalka u dhigay mar walba tire badan bay nagaga sarreeyaan buu yidhi maan doomin codkiisa waayo dee may ahayn wax sira aniguna ugumaa tiligay inaan dadkaas manayki qof hadalla duuduuba laakiin hau daawan doonaaye sidoo gebiya jawaan kula xidhin kor arrinkaa gebili cod tirintay xakaban wallaahi waa mar walba de tiradoodu way badan tahay buli marka xusbiga kulmiyaa sii badan yihin marka guddi doorashooyinku maanta waxay sheegeen inaanu jirin wax sanduuqa oo
lagu helaya dee arrimo oo la bedelay. Laakiin taa cakskeega, wadani waxay doonayaan loo hubiyo sanaaduqda gobolka Gibeley iyo xaq bay taana u leeyihiin. Qofka hadday tuhmeen waa doorasho, oo nin halkaa sanduuqa balniyo noo yara tiriya dib noogu yar nooda lagu noqon karaa shuruucda ka mid tahay way maxay kale way su-aalaha weyn dadkii iska diiwaangeliyey gibinaag waa su-aashaas u dheertay su-aasha inaad soo gaabisaa fiican haddadana one sentence waa degdegaysaa ma ogtay dadkii Gibeley iska diiwaangeliyey iyo tirada dadkii ka codeeyey may kala badan yihiin ba su-aasha qofkaasina soo weydiiyey horta marka horeysa aanu su-aasha haddaan ku siiyo jawaabta umalama inay sax tahay maxaa dee been kuu sheegi kari maayo waayo anigu horta marka hore Gibeley maan tegin kow codadkiina goobjoog maan hayn tirintiina maan arag ta labaadna xisbi kasta oo muraaqiintii waxaa xisbi kasta wuxuu lahaa wakiilu ku lahaa Gibeley dhammaan goobaha laga codeynayo dhan marka marka horeba goob kasta oo guddida doorashooyinku ay u cayintay in laga codeeyo waxaa yaala liistada codeynaya marka qofku markuu kadinka kasoo galo waxa ugu horreeya inuu tuso kaarkiisii inuu codeynayay su-aalahaad iyo weydiinaysaa waa yar rooyar fadlan youtubekayga daawada waxaad daawataan habka qofku uu codeynayo habkaas qofku uu codeynaya qofku markuu soo galo kaarkiisu eegaya inantii wanaagsanayd ee guddida doorashooyinku magaciisi bay ka baadhaysaa ama ka baadhaysaa qofka dumara ee codeynaysa deetana markay saxday ogaato halkaa hadduu istaago oo magaciisii laysada ku jirin wuxuu codeeyaa laysadaba kuma jireen karaamadaynu ka qaadaynaa mar rawaaxid qaranimada somalilan markaynu dhahno dad aan tiradii ahayn baa codeeyey maxaa diiwaangelinta loo sameeyey ma doorashadaad moodeen 2010kii waa mararka qaarkii su-aalaha caadan loo yaabo aad u mahadsantihin waxaan maleya caawa dhan wada wadi karnaa laakiin inaan soo gaabiyaan jecelahay su-aalo u cid miyaa la maxay qaba okay su-aasha ma fahmin waayahay marka sidee waayahay is exactly like the UK system masha allah okay waayahay wadani muxuu ugu hordhacaya natiijada wadani muxuu ugu hordhacaya natiijada su-aasha waxaan maleya wadani bay noga jawaabi lahaa aniga imi sirti gelin maalin walba waxaan garaacaa wadani kulmiye ucid weliba wadani iyo kulmiyeen aad telefoonka u garaacaa telefoonkayga qofkii siyaasiga ugu dambeeyan garaacay wuxuu ahaa mudane musharax cabdiraxmaan caawa aad mashquul ahaa imi sirti gelin aan la hadlo su-aashana waa weydiine laakiin kamuu hor dhicin de marka si loo eego doorashada natiijadii kamuu hor dhicin waxaan saan u qaateen waxa weyaan war intaan natiijada lagu dhawaaqin bal horta halkaa noo eega ay waxaan maleya inay taasi karaamo ku jirto oo dee karaamada doorashada lafteeda qurxeensaabay la tahay markaa taa in wadani laftiisu xaq u leeyahay in halkii tuhun ka galo in loo eego meel aan tuhun ku jirin hadday tuhun ka baadhaan iyagu lafteeduna oo dee horey usoo eegay inuu intaasoo iyaga ka wakiila ama waa haddii aanay ku kasoonayn ciddii markaa wakiil ka u ahay taasi waa arrin gooniya cabdilaahi bay dhigteen matalan dayaxa oo laga codeynayo dayaxa laga codeynaya cabdilaahi baa uga wakiilaha cabdilaahi haddayna ku kalsoonayn dee waanay yidhaahdaan saduuqi dib bal noogu eeganiyo halkaa way odhan karaa may la tahay saasay la tahay aniga way soo daaya su-aal kale ma haysan su-aal kale idin kale waan ka baxaya mar idinkoo mahadsan in badan baan hadlayay caruurtii la leeyahay way codeeyeen taa waan ka jawaabnay celceliyeen usoo celceliy wax lagu soo celceliyay ma jiro caruurtu kaar kaliya siteen kumana celcelinay ma maqal ta caruurta haddaan dib ku yar noqdo caruurtu kama codeynaynin magaalooyinka caruurtu waxay ka codeynayeen tuulooyinka tuulada doonta sheeg deegaankaad jeceshahay adigu
أتشا إيش تهلك عربك عضيسي تابن تقول شيء هذا كوتال لكن مجال ده هرجيسان وسيدتي قبل ده مري قبل ده مري يملي هي أصحاب تيدا كو كرسونا هاي صحفيين تيدا كلا قوي هنا ده يدا كي المراقبين تمري هي مع الجالا دي ويدي حتى والله رجع كم إذا هاو ما صورا كو كشيء كيسان ويدي ميال أركتي ما كروه حرورة لشيء يهرجيسان قبل مرتين ما يرك عرفتي وحكي عوديين arruraha lagu eedeynayo qaarkood ee sawirada la soo qaaday qaarkood inta la leeyahay arruur cadaysi waa tuulooyinka iyo meelaha baadiyahan laga hadlay sheegtay bal qof tuulo jooga ama miyiga Soomaaliland jooga oo garanay taariikhdu dhashay qurbujoogin maxaas ku washaan waxa wada sheegataan taariikhdeedan garanay dalateen marka qof yaro koray reer miyi ama tuulo jooga haddii uu sidaado lahay doorashada ka harinay raaciyay wiiro weyn oo 9 jir haddana ayo di remigo la socda de mas'uuliyadu waxay bilaabataa laba jirka marka ay uma arkaan ba ya degdegdi doorashooyinka u taalay taasi iyo xukuumadeena iyo taasi u taalay in de la kala hufo marka wixii loo kala hufi waayo haday carruur codaysay taasi waa sheeko gooniya waayo xisbina khasaare kuma qabo carruurta codaysay carruurta xisbi hebel halka uga codaysay carruur kala xisbi hebelka kala halka uga codaysay marka wayga yidda nasiibkooda inta carruur ay helayeen de ama ay cuday ku soo kordhiyeen marka macna ma sameynaysa carruur baa codaysay saameynta doorashada xalaaliyaha macna sameynaysa ma jirto waxay taasi u dhigataa haddii dadkii kuyiga ku jiray doorashada askarigii intaas oo saacadood kagu aldag xidhnaayay nabadgelyada ilaalinayay nidaamka ilaalinayay nin ama gabadh biyo ku jira ay ku gafaan oo dee ay maxaa kuray qaylo iyo war maxaad noo sii deyn laadahay iyo hadal la yimaadaan uu saa u riixo in yar sida ka dhacday meelaha qaar sanduuqa isagumu riixin dee codkumu ridin sanduuqa codkumu gurin dheeraada askarigu ama qofka qayli waa dhacda markaa ka dhacday halkii lagu codeynayay wajahadeeda taasi saameyn kuma laha markaa doorashada saa ula socda saaxiibayaal way سؤال فيلي عاو أشيب عاو لسك سوسا مليلو أنا رتوال هور دي أماس سلا دي بيو جاري ساسو حوما ماني واي هاي دادكا معارض كيسكو شيغي يا هاي قراني مدى السومال لان مي وحي كدوري ماي ماي إلا ماها أنا بو تاملا قانا كيسكو شيغي شيغي سا معارض كسومال لان وحنا مسينا اي معارض مواطنية وقاري مدى السومال لان أن لقى حيك سنكري واي معارض كو وحر رباين وقاري كسومال لان سيدا يقو أركان ومحافظ كدول إنه هجان hal isku hayaan yaa kaba waxa isku hayaa halkaas inuu wada tagina hoygaas inuu wada gelinaa wanaagsanay ma dariiqan inuu marnaa ma dariiqaas inuu marnaa marka ila ma aha inay arrintu tahay sida mucaaridka iyo muhaafidka inay nagu aad u weyn ma fiican siyaasadda ee dunida laakiin inuu ku mashquulno qaranka laga xiga ma aha ila ma aha mucaaridku xaq bay leeyihiin inay hadlaan dastuurkeena ku qoran tahay in mucaaridku uu hadli karo oo si hufan oo kalaama ku jirto oo wax u soo jeedin karayo marka la afka la iskuma qabanayo way waatay in goob joogayaasha caalamiga ahi cabashada maxay ka yidhaahdo waa su-aal wanaagsan goob joogayaashi horta anugu shirkii jiraayad ee qabteen ee ugu dambeeyey kama qayb gelinay maanta laba shir jiraayad bay qabteen midii ugu horreeyey kii maanta ugu dambeeyey waxay ilaahay mahadiya oonay beenna ka sheegin doorasho qurux badan baa Soomaaliland u dhacday natiijadu waa gooni eg habka ay wax u dhaceen haddaad maanta aad ceer lulato ka waran haddaad caana lulato dayn wanaagsan haddaad biisha ku lusho subag wanaagsan kaaga soo baxo iyo haddii subag aan badnayn kaaga soo baxa ma subag xumay laakiin habkii aad biisha u lulaysay iyo habkii aad wax u waday ayaa dib u eegaysaa la socda talow waa dad caanaha iyo xadqaanade ya eedda male subaga ka soo baxay waa habka waxay iswaydiin leh habka doorashadu inoogu dhacday habka doorashadu inoogu dhacday oo ah lulista la lulayo waxaynu ogeynay doorasho inay natiijo fiican soo saarno natiijada habka loo cugay ama ay u dhacday cidhif ilaa cidhif waxa la isku raacay muwaadiniinta Soomaaliland ee nabadda ku codeynayay ee karaamada ku codeynayay
shaqadoodii ku waayey ee bacadka u taagnaa ee dhuunigii caruurtooda ay siin lahaayeen qaarkood maalinimadii ku waayey si ay codkooga wax ugu taruursadaan sida fikirkooga siyaasiga xuquuqda inay sheegaan cidda saddexda musharaxe iyo saddexda kale lixda nin ee meesha hordaya dumarba ma hordayaan haddana dumar bay su-aalaya duyada waan yaaban aan wey dumar baa xeeqsan meeshan lix nin baa isku haya dumarkiina way ku kala qabanayaan maogta gabadhi marka muraaqibiinta ama goobjayaasha caalamigii warbixintay soo saareen si fiican bay u sheegeen in doorasho fiican oo dhacday nabada nabaddu waa muhiim aada u wanaagsan laakiin nabadiiyo wixiiba lagu codeeyey si degan baa lagu codeeyey qurux badan baa lagu codeeyey dadku iskaraamaynayaan welibaan goobjoogu ahaa meel gabadh uur leh kuyuug iyadoo intii soo gashay looga wada baxay oo la horreysiiyey hooyo lamaan oo ilmo sidata oo kuyuuga la horreysiiyey oday waayeela sidaa qurux badan ee karaamada leh ayay u dhacday laakiin wixii ka soo baxa waa sheeka ka duwan yado waayo dadku gooni gooni bay u codeeyeen masbaxa hadda saddex afar qof oo isku xigabaa midba xusbi gooni bay codeynayay dadku meel kuma wada guran iyagoo wada wax aaminsan mabaanta meelaha qaar yaa way ku badnaayeen dhinac walba xusbi walba meel buu ku leeyahay dee dad taageera oo iska caadi waddankaa joogtaan baa la fiirsada haddaad london ku nooshahay xisbiga haysta ii sheeg waa laborka sooma haddii markaa conservativeka oo degan london dibaddeeda haystaa uu yidhaahdo reer london maxay laborka ugu gureen waynay laborka kala soo hadhaan mooyaandi marka taas waa taa weeyaan marka tusaale ahaan london baan idin soo qaaday ya waa same thing haddaad america ku nooshahay east coast iyo west coast ama southern stateska xisbiyada labada ku kala adag labada xisbiya maraykan marka waa habkaasoo kale ayay somaliland oo kale ay tahay marka waa natiijada soo baxaysa weeyaan marka nimankaasi waxa weya way eegeen warbixintooda mar dambay soo saareen laakiin si fiican oo karaamo leba sugay marka cidda kubadda goolkeeda taalla waxayn waa cidda natiijada kala qaadanaysa ma anu midna meehi anu ma sharaxni aadna ma sharaxni mafahante marka aynu cagta u dhigno waxba aynaan istawakhinimiyo waliba dumarku nadayna istawakhin badeer lix nin baabay saysteen maxay da waalay lixda nin maxaa idinka galay ilaa dee aad xaasiskooga tihiin bade mooyaane ama xaasiska mustaqbalka bade saa doonta udhigo ya ma garateen lix nin bay saya say dumarkiina xiqsayin halkan hargeysa macal ee dumarkii qaaqda haya ya marka taas taa weyaan way waan soo gunaanadaya aad iyo aad baad mahadsantihiin waa habeen farxadle wax dhibaatay ma jiraan dhacdooyin way dhaceen intiina nagu soo biirtay dhacdooyinka dhacay waxaa ka mid ah dhalinyaro rabshada buuray oo ka dhacay magaalada hargeysa gubroco iyo ceragaalo laakiin si dhaqsaaba ay usoo dhammaatay sidii somaliland lagu yaqiinay dabcan dee in laga dhex faadiista ma ogolo dadka somaliland nabadgelyadooda dabcan muwaadinku wuu cadhoon karaa muwaadinku dareen buu samayn karaa wadan xuquuqdiisu muujin karaa laakiin intaa wax ka badan ma jira way su-aal miyadaysa waad waan ka baxayaa adii la yidhaahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin yaan lays odhanin meesha waa lagu kala tegayaa waa doorashadu iska soconaysa anigu weligii ma sharaxnaayo dee koley anigu ciday dooran maysaan koley ya doorashada lix nin baa sharaxan labalaba iskula socda mafahante marka lixdaa nin iyo waxay dowlad waxay rabaan waa lixiidi annaga u caqli badan annagaa somaliland hagayna laakiin haddana meelo kale dabada geliyeen waa khalad ninka hayslahaya inu bad ka soo dhigaa dee waa in ummadda soo jiitaa dee taasay noqonaysaa mugt ya aan uma arko dee uma arko runtii yeeli kari maayo way u adag tahay inaan anigu dhinac raaco oan idhaahdo dhankaasaan saxsan oo caynkaasaasa kii saxsanna uu saxsan yahay kii khaldanna uu khaldan yahay meeshana reera ma sharaxna dee miskiinka reeradu sharaxay masaakiin badan oo reeraba halkan daadsan somaliland waxay cunaan bay leeyihiin reernimadu maxay u shaqaysaa marka ninka siyaasiga iyo ninka ganacsiga waxay ugu shaqayn lahday miskiinka ere muwaadinka ee noloshiisii la xardiyaya ee caruurtiisii waxuu siiya la bal su-aasha ma isweydiiseen malyaleen su-aasha ma isweydiiseen maashan ay dadka qaar wadwadaan
dhammaantiin ma awood maasantiine weliba rag mutacalimiin sheegana dee qurbaana ku raagay ya iyo dumarba dee weliba dumarkuna ka buuxaane ma isweydiiseen waa maya weyaan sababta dadka danyarta masaakiintaba reernimada loogu caawin lahay loogu qaylin lahay facebookida loogu qor lahay ale hebel hebel oo ree hebel walaana u ree hebel walaayna hebel hebel baa gaajoonay walaa inaanu gaajoonaynin ma jirta dee dariiq jihaa kaliya haysataa baasha dhinac walba uma baxdo marka siyaasiyiintiiyaanay benayn oo sheegin ku doona ahaadee xisbigu doonaa ka soo jeeda anu xisbina mahayn weligay xisbi kuma biirin siyaasiya weligay xubin kama noqon wallaahi aanan ka noqon mana doona inay ka noqdo waayo dee waxaan waayaya karaamadaan leeyahay dhexdhexaadnimadeeda waay bulshadeydii caadigaa baan ka dhexbaxaya haddaan xisbi noqdo laakiin wixii jira kama baqaya inaan idiin sheego haddaan maalinta xisbigiina wax ku yar guntanaan sheego aa u qaadana meelo kale hayla kicina ma fahantay taas waatii aniga i gonidahay marka waxaan idinla socodsiinayaa in wax waliba iska degan yihiin intiina casiirka iyo macaanka koofiga iyo leylku idiin baxaya nolosha idiin fiicantaya qurbaha joogo saaxiibayaal saaxiibayaal dalku sidaad moodaysaan maaha siyaasiga inaanu shiilnaan u baahannahay laakiin maaha inaanu shiilo siyaasiga iyoonaanu shiilin insha allah marka khayr baan idin rajaynayaa waxaan kusoo gumaanadayaa doorashadana in ilaahay nooga dhigo natiijadeeda mid si fiican loo wada aqbalo cidii guulaysataba way is ogyihin xisbiyadu iyana bay inoo sheegin tirooyinka iyaga haya iyaga inooga aqoon badan xisbiga wuxuu u ogyahay intuu tiro helay xisbiga kuwadani wuu ogyahay intuu tiro helay xisbiga maxaankuraa kulmihii wuu ogyahay intuu helay iyaga og dadkii shuurada dadku way codeeyeen wayna dareereen cidda mas-uuliyadeeda le waa guddi doorashooyinka cidda kale soo raacdee tirada la siinayna waa xisbiyada miskiinkii muwaadinkale shaqadiisii waaye bacadka ha taagnaa dee inta lala soo xiro lama odhanay waad mahadsantay waad noqdaysa tiradiina halkaasay maraysaa codkaagii macnuu sameeyey ama tiraad ku kordhisay anu ma arag nin muwaadin oo codeeyey oo laga soo daba hadlay ya mafahantay oo le inta laga soo daba hadlay la yidhi aada iyo aad baad u mahadsan tahay codkaagii waanu helaynay oo waadnala maa muuqal waan weydiiyey maanta ugu dambeysay suuqaan kula sheekaysanayay nin ii sheegay inuu shan caruura haysto xaaskina ay ka dhimatay saddex bilood ka hor oo yidhi waxaan ku iibiyaa suuqa hargeysa ayuu ku iibiyaa kabaha laga baxay iyo kaba cusub oo isku dhex jira ayuu iibinaya wuxuu yidhi maalintaa waxa maanilin shan caruuro hooyadoodna ay dhimatay saddex bilood ka hor ninkaa macid baa ku tiri waad maasantay macid baa inta telefoon soo dirtay tiri waad mahadsantay codkaagii waanu xela oo maya adiga qurbaha joogan maxaad malay way aad baad u mahadsantihiin caawa intaasaan doonayay inaan idoogasiiyo wax kusubi ma jiraan insha allah khayr ba noqonaysaa qorshaha beri waxa weyaan waa jimce waxaa laga yaaba in habeen dambe habeennimada arrimo dhinaca guddi doorashooyinku soo baxaan wixii soo baxay cusub waan idinla socodsiin doonaa laakiin iminka wax kale ma jiraan wax waliba waa caadi yaan laga dhex faadaysan somaliland an baan ilaha dadka yaan laga faadaysan waynaka karaamo sarraynaa in dadka been loo sheego kakacaay la yidhaahdo iyo dagaal baa jiray iyo wax baa jiray waa saan idin sheegay lix nin baa ordayay lixdii ninee kumanaan ka soo kiciyey weliba tirada ku darsadoo dadkii ololaha yaacay kuwa dadaan codayn karayn bay ahaayeen khayriyooyinkii iyo fagaarayaasha buuxinay marka xaalku waa iska fududyahay waxaa la yidhi bala kaa dheer looma yeedho marka intaasaan kaga baxayaa haddii aad la yidhahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtigiina waan idinka mahadnaqayaa waxaan rajaynayaa inaan dib isugu soo noqono insha allah jimca wanaagsan madle meel aad ku joogtaanba waa khayr bayn isku ognahay insha allahna waxay noqon doontaa ahaan fiican aynu xogayno marka natiijada waxay noqonaysaa kiniinkii ugu weynaa ee laysliqsiiyo kiniinka ciddii laqaysaynu sugaynaa marka haddaba natiijadu waa kiniin weyn oo qofku inuu liqo haddii loo kala jabinayo waa halkeeda taasina waa iga kaftan aad iyo aad baad mahadsantihiin meelaad joogtaanba khayr baan isku ognahay saasaan kaga tegayaa nabaday wax kale oo maxaa ku raadaayay
aan ilaara garamaayo markaa su'aalna ma haysaan aad baad mahadsantihiin wax cusub ma ogi anu intaasaan ogahay laakiin musharaxiintu ixtiraam bay mudan yihiin ku doonahaada mucaaradii muxaafid mid badinaya midaan badinayn mid ogolaya midaan ogolayn wixii iyaga ka dhexeeya kuwa wax hadlay waxaan jeclaa inaan dusha ka joogno oo aynu dhegeysano aynu su'aalo weydino weliba inaynu su'aalo ku garaanaa fiican waxay waxaa caynka maaha inaynagina bulshadeena waalan siyaasiga waa inu iska qabanaa anu waxaan aaminsanay siyaasiga waad ka adagtiin siyaasigu inu idinka adkaanay anu siyaasi mey adu siyaasi ma tid haddaan ahayn aad siyaasi tahay aad facebooka siyaasi ka tahayna waa gooni sheekadaasi ma fahanta marka intaasaan kaga baxaya aad iyo aad baad mahadsantihiin kaftankeyna intaas noqonaya diyaaladaa caawa iyo dardaaranku waan isku soo noqon doonaa caawa waxaan iska jeclaystu inaan qaybtaan idinkala hadlo dhinaca arrimaha aan isla garano ka waran ku leeyahay rabshad ah burco waxba burca kama dhicin ninka odayga miyuu kusoo galay yuusuf ator miya yuusuf ator oo saaxiib haddaan kaaga jawaabo su-aashaada wax rabshadii ma dhicin oo wax lagu tilmaami karow rabshad burca ciyaal baa jiray baa la sheegay dhowr qof aan la xidhiidhan kala duwan oo aan isugeyn oo is aqoon oo magaalada burca jooga oo weliba goobihii la sheegay aan joogay dhammaantood waxay noo sheegeen inta dhalinyaro iyo ciyaal kacay oo wax sameeyey waana ka dhacdaa caalamka marka tiina way soo gunaanatay magaalada burcona caawa dadka shacbigeedu nabad bay ku seexdeen idinku ha toosinina idinku haddaad toosisaan oo dad ka jiraan nabadooda way toosayaan dee laakiin ree burco iyo ree somaliland iyo ceeragaabo iyo hargeysa iyo meel waliba waa alxamdulillah jimco fiican bay seexdeen wax dhibaataa ma jirto runtiina waan sheegayaa xaqiiqada xalaal ax jira ma jiraan ya marka intaasaan aan kaga baxayaa waa khayr weeyaan khayr baan isku ognahay sidaas iyo nabadgelyo meelaad joogtaan baa idin salaamayaa aad iyo aad baad mahadsantihiin nabadda iyo naxariista ee bakorkiina ahaato nabad baan idinku salaamayaa idina dalkiina iyo dadkiina nabad ku salaama iskana ilaaliya war xumatashiilka tabinaya beenta war xumatashiilka tabinaya beenta kuwa waxsiimika xataa casri bay noqdeen oo waxay leeyihiin youtubey leeyihiin facebookey leeyihiin televishinay ka hadlaan way fara badan yihiin marka iska ilaaliya adiya la idhahdo wixii kale ee siyaasadee habka aynu xisaabtamayna iyo caadiga iyo siyaasiga iyo arrimahaasi caadiga inu aanu waraysanayna siyaasiga marka horeno aynu garaacaynaa su-aalaynu ku garaacayna la xisaabtamayna adiya la idhahdo way waan idin salaamay dhammaantiinba sidaas iyo nabadgelyo khayr baan iska ognahay waxaan la socodsiinayaa inaad youtubekana ka daawan doontaan videogan haddaa dib dhaafo insha allah dhinaca youtubeka ayaan soo gelin doonaa aad iyo aad baad mahadsantihiin guul baan idin rajeynaya dhammaantiinba iyo dhammaantiinba sidaas iyo jimco wanaagsan.